بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود ياشا قيمها بدن وعبدي أحمد عابي أو ينسو دياري برنامج قارة أو كسب سن مقال كنروشة دولة جولات كبوتلان وحن أجن هاي سيدة أرسع أتام ببوتلان إن أي شن إيو طبعا جلستي وحن سنة كأجوري أو أها بشي أجوش أو كسب قال بقول إيو سجاشن إسديدي لا أساسي عمل يقللي دولة جولات كبوتلان dowlad goboleedka Puntland xilligaas waxa aasaasay Allaha u naxariisay marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waqtigaas wax laga bilaabay ilaa hadda waxay soo martay procedure kala duwan oo ah afar madaxweyne ay soo marteen. Waxa ku xigay Maxamed Cabdi Xaashi oo madaxweyne xilligaas asagana noqday, waxa kale ku xigay General Cadan Muuse, waxa kale ku xigay Dr. Abdulrahman Sheikh Maxamed oo xilligan nasiibka u yeeshay in uu shan sano u hayo. amuraha soo dhan waxaan rabnaa inaan ku falanqeyno programka hadda soo socdo ama ugu magacdarnay programka ama barnaamijka muuqaalka nolosha. Haddaba barnaamijkaasi waxaan nagala qayb qaadanayo aqoonyahanno mas'uuliyiin dawladda ka socda iyo wakiilka dawladda Puntland ee UK. Haddaan ugu horeeyo waxaa halka horteeda fadhiya oo hor fadhiyo professor Cabdiqaadir Jabriil oo ah wakiilka dawladda Puntland. waxaa kaloo ku xiga aqoonyahan la yiraahdo Cabdirashiid Sheekh Xasan Afguriye oo ah wuxuu ka socdaa Global Puntland. waxaa kaloo asna in dhinaciisa fadhiyo aqoonyahan Cali Muuse Warsame oo ah community active ee Puntland. waxaa kaloo dhinacaas kale fadhiya saaxiibkeen oo nin aqoonyahan ah oo asagana caawa barnaamijka qayb nagala qaadan karo oo ah aqoonyahan ka socda jaaliyadda Puntland isla markaasna ah youth activity oo magaciisa la yahay Qadar Maxamed Gaas. waxaa dhinaciga bidixda fadhiya saaxiibkay agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo sportska Axmed Cabdalla Tigana. dhammaan waa in salaamayaa aqoonyahanka meesha isku yimid. salaan kadib kusoo dhawaada barnaamijka gaarka aan ku falanqeynayna caawa waxqabadka dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya 15 sano ay soo jirtay, gaar ahaan xilligii ugu dambeeyay oo 5 sano oo maamulka u hayay Dr. Abdulrahman Sheekh Maxamed Faroole. waxqabadkiisii ma mudan yahay Dr. Abdulrahman Faroole bacdamaa u yahay hadda nin musharax ah oo ay la socdaan musharaxiin badan in uu yahay ninka ugu active ficnaa xilligii uu nasiibkiisa kusoo aadiyay inuu qabto maamulka Puntland. amuurahaas iyo amuuro kala duwan oo ayaan rabnaa inaan ku falanqeyno. waxaan ugu horeynayaa oon ku bilaabahayaa wakiilka dawladda Puntland professor Cabdiqaadir. professor, wakiilka waddankan ayaa tahay, waxaad warbixin kooban naga siisaa bal hawsha jaaliyadda waxaan leeyahay wakiilka dawladda u tahay oo halkan aad ka haysa maxay tahay? بسم الله الرحمن الرحيم. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo galabta fadhigan oo looga hadlayo dowlad goboleedka Puntland. haddii aan si gaara kaaga waramo xafiiska aan wakiilka ka ahay dowladda Puntland 16 July 2009 ayaa la magacaabay. ilaa haddana waa shaqeeyaa. wax sababaha loo magacaabayna waxay magaalada London oo ah magaalooyinka ugu waaweyn adduunka inay Puntland ku yeelato office arrimaheeda si taxadara uga qayb gala dhaqdhaqaaqa ka socda guud ahaan UK iyo sidii laysugu xiri lahaa waddankii. waxyaabihi aad iyo aad u qaayaha badnaa haddaa fiirisid intii aanu hadda xafiiskan haynay, number one, horta xafiiska waxaan leenahay structure office, qaybaha jira waxaan leenahay head of mission oo aniga ah, waxaa jira general secretary oo hadda galabta shaqo jiraa oo Dr. Cabdi Xasan oo asagoo naga maqan. waxaa jira qaybta media oo hadda Cabi uu wakiil ka yahay. waxaa jooga qaybta Women's Association-ka oo ayaguna faa'iisa madax ka tahay, laakiin ayaguna barnaamijyada gadaal kala soo qabsan doona. waxaan leenahay qayb financing-ga oo ururiya wixii dhaqaalaha oo Cabdullaahi uu madax ka ahaa. waxa kaloo aan leenahay dad la yiraahdo Friends of Puntland Society, dadkaasu waa hay-adaha waddankan sida AAT, sida Anglo-Somali Society,
niman sida UCL King's College dadkaas waa dad loogu shaqeeya ama waa dadkan la taakuleeya loo yaqaano Friends of Puntland Society oo UK bay joogan waxay u badan yihiin hay'ado iyo dad individuals ah waxyaabaha aad iyo aad xafiiskan u soo jeeday waxa ka mid ahaa hadda aad u fiirisid dhowrkii sano madaxda dowladda Puntland halkan aad bay u imaanayeen mitana hadda dib u jalacno boqoshadii ugu horeysay oo Dr. Abdulrahman Sheikh Mohamed Farole oo ku yimid UK wuxuu yimid 12kii July 2009 waxa aad yaab u lahayd waxay ahayd activity waxa jiray oo ilaa shambari oo barnaamijkiisaas uu ku yimid madaxweynuhu waxa aad u xog badnaa wuxuu markii hore tagay baarlamaanka wuxuu tagay wasaaradda dibadda wuxuu tagay wasaaradda dib u dhiska wuxuu tagay Charlton House oo khudbad aad u soo jeedatay dadka Soomaalida oo ka qayb galay aad u la yaabeen wuxuu tagay safaaradda Kuwait oo iyaduna uu maartay barnaamij gaar ah la qaatay waxa aad iyo aad xiiso badan u lahayd maartay in dadka Soomaalida oo dhan uu u qabtay meeting weyn oo ka dhacay Friends House oo meeting aad u weynaa oo Soomaalida jaaliyadaha dhan ka qayb galeen talooyin waqtiga loo baahnaana uu meeshaas ka soo jeediyey waxa kaleeto aad u yaa barnaamijka loo xafiiska xogga saaray waxa ka mid ahaa in UK oo ah dalka ugu xoogga badan dhaqdhaqaaqa Soomaaliya xagga dhaqaalaha iyo xagga tabarta iyo xagga siyaasadda inuu na siiyey wasaaradda dibadda labadii biloodba maalin baan lahayn muddo 2-3 sano isku xigtay waxaan u gudbin jirnay hadba talada jaaliyadda annagoo la mowqifa dadka Soomaaliyeed oo iyaguna individualiska ah oo talooyinka bixiya waxaan aad iyo aad yacni halkan ugu hambalyeynaya guud ahaan jaaliyadda Puntland dadkeedoo dhan oo si firfircoon oo wanaagsan ila shaqeeyey aadna noola shaqeeya waqtigooda nagu lumiya dhaqaale bixiya aad iyo aad baan yacni xafiiskan ma jireen haddaan jaaliyadda aysan iyadu na kaabin waxyaabaha hadda aad u qabsamay waxaa ka mid ahaa sanadkan oo kale 3 jeer markii la sameynayey Puntland Election Project jaamacadda UCL baa waxay noo bilowday projectkaas waxaa ka qayb gali jiray qaybo jaaliyadaha ka mid a waxaana la beri jiray sida electionka looga qayb galo observeriska wuxuu anfici doonaa electionkeena markii hadda lagu guuleysto oo uu dib u bilaabmo barnaamijkii dimuqraadiyadda waa chinese weli taagan oo laga qayb geli doono oo jaaliyaddu sideedii uga qayb geli doonto waxaa kaloo xusid mudnaa sanadkan bishii September waxaa magaaladan lagu qabtay waxaa yimid project ahaa Puntland Health and Education oo ay kasoo qayb galeen 4 jaamacadood oo Puntland iyo dhakhaatiir caalamiya oo halkan 4 bari joogay jaamacadda Manchester baa la tegay King's College baa la tegay UCL baana hogaaminaysay barnaamijkaas waxaa kasoo baxay in qaybo ka mid a Puntland ay yeelan doonto inay scholarships halkan ku yimaadaan waxaa ka mid a distance learning oo la bilaabi doono in halkan toos wax looga dhigo oo jaamacadda UCL iyaduna African project mashruuc la yiraahdo ay toos u bilaabayaan aad iyo aad baan waxaan u xiiseynayaa waqtigan oo waqti muhiim ah oo Puntland ay ku jirto election mar horena waa jeediyey inay jaaliyaddu ay ka qayb qaadato sida ugu habboon oo maaragtay iyadoo jooga dal dimuqraadiyaddu ay ka tahay wax tiir meeli tiirarka dimuqraadiyadda laga baranayay inay noqoto maaragtay in laga qayb galo in talooyin la jiibto anigu haddaan hadal iskaga darsado 2008 markii aanu joognay waqtigan oo kale walwal badan baa dadka Puntland ka jiray walwal waagaas walwalku wuxuu u badnaa haddii aan waagaa dib xaaladaha iyadoo aan electionka la gelin baa dibadaha iyo dad waliba khubaraha waxay isweydiinayeen waxay yidhaahdeen Puntland waagaa Jalaal Cabdi Muuse ka ah president waxay ila election kaba dhici mayo meesha oo fowday noqotayo weliba waxaa noo dheeraa Puntland madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo isaguna inta soo dhiibay istiqaalo Puntland yimid marka wararka waxay u badnaan jireen Puntland electionna ka dhici mayo Cabdullaahi yuu yimidna dib u kordhinaya laakiin waxa aad yaab u lahayd talooyin la weydiiyey baa waxay ahayd Cabdullaahina Puntland joogi maye
wuxuu aadayaa meelaha uu u baxayo cadde muusana sii nabada sii nabada ayaa election u dhacaya maanta taasoo tii bay la mid tahay election ku nabad buu ku dhacayaa waxaana aada ugu rajaynaynaa dadku inay weliba dadka wax la bidaya inay talooyin badan waayahay qodobkaasi gadaal ayaan ka dhigan doonaa waa faahfaahin doonaa haddaan aan ku xujiyo saaxiibkay cabdirashiid sheekh xasan afgureya oo ah nin aqoon-yahan ah ahna titlekiisa global puntland sidee u aragtaa waxyaabaha hadda ka socda puntland oo horumarka ah maxaad ku tilmaami kartaa bismillaahi raxmaan raxiim horta waxaa farxada in aan ka qayb qaadano ama ka qayb qaato oo nasiib u yeesho meel lagaga hadlayo arrin wanaag u ah puntland ama soomaaliya oo dhan waayo puntland waa soomaaliya hoggaankeedii xagga dimuqraadinimada ama dhismada dowlad goboleedyada midda kaleeto horta waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha puntland waxaan salaamayaa musharaxiinta waxaan salaamayaa cuqaasha odayaasha shacbiga waxgaradka dhammaan puntland horta waxyaalaha walaalkay uu sheegay waa waxyaalo aada iyo aada u wanaagsan oo lagu farxo inuu qof isagoo inta jooga oo aynan dadka dhan ogeyn waxyaalaha uu qaban karo qof inta jooga uu qabtay isagoo aan joogin waddankii laakiin waxaa ka fiican dadka waddanka jooga sida ay haddaba muujiyeen markii biyihii iyo maaragtay uu dhacay inay iyagu isku tashadeen dhanka kaleeto waxaan ka warqabaa aniga dhinaca hay-adaha adduunka in ay si fiican uga shaqeeyaan dhallinyaradii ugu dambeysay ee weliba waagi hadda wax ka bartay puntland in ay gacanta ku wada hayaan waxyaalo badan oo waxaa jira puntland ay ku faanto waxaan ku faanaynaa odayaasheeda waan ognahay halkaasaanan ku fadhinaa nin kasta oo soo baxa in aynan wax ka dhacaya aysan jirin bini aadmiga xoogaa uu isqaban karaa taas waa caadi nama dhihi karaa carab iyo daan baa isugu dhow way isqaniinaan laakiin markii dhinaca puntland la yidhaahdo tradition baan leenahay waxa way kala dambeyn baan leenahay ixtiraam baan leenahay shacbigayaga ayaa hadda soo jeestay oo waagii horeeto oo la dhisayay xoogaa iska yarahe maaragtay argagixisooyinkii iyo waxyaalihii dhacayay xataa maaragtay aan si fiican qeyb uga qaadan taasna waxay tahay dad ordaya oo soo cararay oo soo burburay waa inuu marka horeeto isagoo guri degaa uu meel samaystaa laakiin maanta aniga sidaan u arko waxa weeye qof maaragtay terorista ama carqalad ku samayn kara puntland individual inuusan jirin waxaan ku waaninayaa dhammaan puntland in ay dadka puntland gacmaha iswada qabsadaan qaladaadka ninkii hore uu sameeyey ama kuwii ka horreeyey ay sameeyaan kan dambe uu saxo si dadka qofna aan looga tegin qof kastaaba uu ogaado in uu puntland yahay dareemo wax ku yeesho qeyb ka qaato uuna ku farxo inuu yahay puntland waa mahadsan tahay saaxiibkii cali haddaan aan ku xujiyo oo garabka bidixda taagan cali sidee u aragtaa waxyaabaha hadda puntland uu ka socdo oo haddii arrimaha ahaan lahayn amniga haddii ahaan lahayn arrimaha waxbarashada haddii arrimaha society-ga waxyaabahaasi ma la odhan karaa waa waxyaabo la leeyahay waqti fiican ayay soo gaareen bismillahi raxmaani raxiim waa salaamantaha caabi dhammaan saaxiibada igala soo qaybgalay barnaamijkana aada baan u salaamayaa dadweynaha na fiirsanaya dhammaantood waa salaamayaa sida aada u dhigtay su-aasha haddii aan kaaga jawaabo waa su-aal u baahan waqti dheer waqtiga oo nagu ciriiriya iyo warbixino badan oo noo dhiman oonaan sugayno iyo fariintii iyo waxyaalihii conclusionkii annagu aan rabin inaan ka dirno laakiin haddaan si kooban uga jawaabo su-aashaadaas caabi puntland wax badan ayaa u qabsoomay marka la fiiriyo puntland sidii ay ku dhalatay meesha ay joogto iyo waxay higsanayso adduunkuna waxa weeye wax kaamila ma jiro waxa weeye waxbaa naaqis noqon kara haddee waa waxa hadda marka la rabo puntland in meeshii laga sii kaxeeyo oo musharaxiinta iyo hadda meesha ay marayso
وين وجدنا مركا وح ضد بدن وإلى قبان إن وح بدن أي بطلان أي أوقف سنتي إن هدي نقطة إن حاجة هرم مركا حاجة ده نقطة نقالها هدي نقطة سياسة ده دبده رمها جودها ده ده وح كاملة هرتم مشرين لكن ده شيء وح بدن إن أوقف سومن أيان أيان هو إن ضد بدن أي لقبان واللجو فاني كرو oo beesha caalamkuna ay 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 qireen oo article badan lagu qoray marka haday arimo badan baa noo jooga oo warbixinaan soo gudna taasna wax weeyo programyada dambe ayaan aan uga hadlo doonaa insha Allah waayahay hadan ku soo wareega saaxiibkay qadar maxamed gaas oo ah nin dhalinyaro firfircoon oo ah youth activity waxyaabaha badanna halkan UK ka qabtay qadar tii oo aragtaa adiga waxyaabaha aad leedahay dhalinyaradu ama hawsha dhalinyarada oo qabatay waa mid horumar iyo waxyaabo badan oo ummada ay ku tiigsan karaan gaarsiinaysa aragti ahaan maxaa ka bixin kartaa bismillaahir rahmaanir rahiim in waxa in sharaf ii ah aan inaan idin kala soo qayb galo waxa ay programkan laga hadlayo in nolosha bulshada horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummada islaamka ee meesha joogan waxaan leeyahay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh in soomaalida gaar ahaan iyo dadka reer buland intaba waxaan salaamayaa waxaan leeyahay assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh in warbixinta gaar ahaaneed ee dawladda horta deegaasiin baa inuu joogo isaga warbixin farabadan inay siin doona laakiin haddii noqoto xagga dhalinyarta wax qabadka intii uu joogay doktor farole in horta dhibaatooyin farbadan way jiraan dhibaatooyinka ugu badan ee jira waxa weeye misinformation wax lagaa asira wararka ka imanaya wadanka gudhiisa ee nagu soo gaaraya dibadaha iyo warka rasmiga ee wadanka yaala laba isleh ma aha in detail farbadan way gali doonaa waxyaabo badan way ku hadli doonaa laakiin anigu waxa aan talo ku bixinaya dadka wax qora ama wararka soo gudbiya inay ka daayaan dadka misinformationka dawladda farole wax badanna way qabatay wax badanna waa looga fadhiyaa dhalin way jirtaa dhalin la aan meesha ma jirto laakiin warku siduu yahay in dadka loo soo gaarsiiyo bay ku qorfadan tahay inta kale waan iman doonaa dadku agaasimiin war badan waan soo doonaa hadii aan leeyno waay waa maansan tahay qadar hadaan u soo laxno agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo sportska axmed abdalla tigana oo muddo badan hadda nooga maqnaa dalka haddana dhowr bilood halkan la joogo waxaan rabnaa inaad bal warbixin kooban naga siisaa waxyaabaha kala duwan iyo afkaarta kala duwan ee dadkan UK ay ka qabaan gudaha sidee u aragtaa waxqabadka dowladda maxaase aad talo ku bixin lahayd wixii dhaliil ah waa idin salaamay dhammaantiin caafi iyo barnaamijkan quruxda badan ayaad soo agaasiinteen waa kaaga mahad celinayaa haddaan u gudbo barnaamijkeenan aynu maanta ku falanqaynayno muuqaalka Puntland waxaa muhiim ah bal horta marka hore inaynu isxasuusino Puntland maxay tahay maxay ku bilaabatay yaa soo maray sidee wax loo soo qabtay maxaa inaga dhiman maxaynu qabsannay waxaa soo dhan inaynu bal maanta aynu wax yar ka taataabano iyadoo waqtigu inuu ku kooban yahay sala socotaan ba horta Puntland waa dawladda Soomaaliyeed dawladda Puntland ee Soomaaliyeed baynu nahay goboladki sida kumeelgaarka uga baxay oo dawladdu u gudbay baynu inaguna inuu noqono dawlad Soomaaliyeed ee Puntland waxaan rabaa bal inaan wax yar aan kor istaago taxanihii taariikhda Puntland shirki ugu horeeyay ee lagu aasaasay Puntland wuxuu dhacay 10kii bishii 3aad 98 ilaa 12kii bishii 3aad 1998 waxa ka qayb galay 25 ergo oo isugu jira isimo iyo wax garad 15kii bishii 5aad 98 waxa la bixiyay magaca Puntland ayaa la bixiyay 10kii bishii 8aad 1998 waxa lagu dhawaaqay dawlad goboleedkii la oran jiray Puntland oo haddana la yiraahdo dawladda Soomaaliyeed ee Puntland waxa markaa madaxweyne loo doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa loo doortay dastuurka markaa la sameeyay waxa hawshiisa la galay 5kii bishii 6aad 2010 ayaa la sameeyay dastuurka ugu horeeyay wuxuu ka koobnaa 100 qodob qaybtiisa 12aadna waxa ku xusnaa nidaamka xisbiyada badan ansixintii dastuurka waxa ku xigay dastuurkii 2012kii
oo ay ka soo qayb galeen saad la socotaan oo intana badan ayno ognahay ergooyin kiyan saxiyeena ay isugu jira 480 ergo 370 waxay ahaayeen gobolada ayay ka yimaadeen oo iyagu isimo iyo wax kale isugu jira 100 shaqaalaha dawladda ah ayay ka mid ahaayeen iyo kiilada ee xukuumadda 5 ka mid ah waxay ahaayeen ururada dadka rayidka ah ee bunsa loo yaqaan iyo 5 xubnood oo ka aha qurbajoog ayaa asaasay oo barnaamijka ka qayb galay haddaynu taabano bal madaxweynayaashii soo maray maxay horumarkii ay qabteen niba meelba wax gaarsiiyay mid kastana wuxuu ku amaanan yahay wuxuu wadanka iyo dadka u qabtay waa inaynu abaal uga haynaa nin walba meesha inuu soo gaarsiiyay si kii kale uga sii anbaqaaday waxyaabi cabdullaahi yuusuf lagu xasuusto ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa heshiiskii badbaadinta ee dhexmaray isaga iyo cadde kaasoo ahaa wax lagu faano oo lagu badbaadiyay Puntland dhisidii haykalka guud ee dowladeed ayuu sameeyay cabdullaahi yuusuf dhisidda ciidamada daraawiishta iyo dhammaan ciidamada booliiska ciidanka asluubta ciidanka sirdoonka ayuu isna sameeyay sugidda ammaanka Puntland oo uu soo afjaray khilaafyo badan oo jiray ayaa ka mid ahaa cabdullaahi yuusuf markii uu tagay dowladdii dhexe ee ku meel gaarka ah oo xagga aaday maxamed cabdi xaashi ayaa ahaa madaxweynihii si ku meel gaarnimo ah 2 sano u hayay labadii sano uu hayay wuxuu qabtay wax aad loogu farxo diyaarintii doorashooyin xor ah oo Puntland ayuu sameeyay diyaarintii dastuurka cusub oo kan oo Cabdiraxmaan iyo dowladdu soo dhameystireen wuxuuna ku qabtay waqti kooban Cabdi Muuse ayaa isagana waqtigiisii markaa la soo gaaray doorashadii markii uu ku guuleystay 2008-aad 2005-tii muddo 4 sano ah waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusto Cabdi oo abaalkana loogu hayo ayna tahay in lagu ixtiraamo dhisidda garoomada magaalada ganacsiga Boosaaso dhisidda maxjarka wax ka qabashadii arrimaha bulshada baaritaanka shidaalka iyo macluumaadkii uu helay inkastoo hawlo badan ay ka hor yimaadeen taageeridii dawladdii dhexe dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba oo waagii Cabdullaahi Yuusuf tagay dhaqaale iyo aynu halkaa u fadhinay taasoo daldaloolo badan u keentay dawladdiisii oo dhibaato weyn isaga ay maaragtay u soo hoysay oo wiiqday wax badan oo Puntland Cabdiraxmaan ayaa la soo gaaray dawladdiisii 2008-kii muxuu qabtay maxaynu ku dhex gelinaa oo aynu aragnaa inaynu Cabdiraxmaan iraahno waxaas uu qabtay waxaasna ma qaban maxaynu kula xisaabtanaa maxaynu lib ku siinaa maanta oo iraahnaa Cabdiraxmaan wuxuu mudan yahay in mar labaad aynu dooranno ama bulshada Puntland ay ku qadarisaa waxyaabaha la taaban karo idinkoo ay inagoo dhan inoo wada taalo oo wax qarsoon aan ahayn waxa muhiim ah qofku wuxuu qabtay in la tixgeliyo laguna ixtiraamo dhalishiisa iyadoo la sheegayo laakiin waxa qabtay la amaano lagu amaano dhisidda xukuumad tayo leh dad aqoon yahanna oo ilaa xad la aron karo waa dad maaragtay dhammaystirka dastuurkii laguna xusay habka nidaamka xisbiyada badan ayuu sameeyey samayntii hay-adaha daryeelka bulshada caafimaadka waxbarashada xanaanada xoolaha ayuu base u sameeyey degaan u sameeyey hanaan lagu fuliyo u sameeyey la xisaabtankii dawladdii ku meel gaarka ahayd markaas oo caqabad weyn ku ahayd jiritaanka Puntland iyadoo loo soo marayo meelo badan raadinta xuquuqdii Puntland ay ku lahayd wuxuu ka qayb qaatay midnimadii Soomaaliya raadinta midnimada iyo nabadgelyada Soomaaliya in Soomaaliya ay mid noqoto midowdo wax laga qayb qaadashadii dastuurkii Soomaaliyeed iyo ka bixitaanka ku meel gaarnimada ayuu ka qayb qaatay xoog weyn saaray waxaa ka mid ah waxyaabihii Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa lagu tixgeliyo lagu amaano martigelintii nidaamkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 martigelintii ciyaarihii gobolada oo magaca Puntland wax weyn ka bedelay amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo magac ahaan waxaa ka mid ahaa martigelintii dumarka Soomaaliyeed oo isugu yimaadeen waxaa ka mid ahaa martigelintii maaragtay dumarka culimada ayaa ka mid ahaa la dagaalankii musuqmaasuqa iyo nidaamkii fadlanta ayaa ka mid ahaa waxyaabihii Cabdiraxmaan lagu tixgeliyo la dagaalankii burcadbadeedka waa aad ogtihiin waxyaabaha ay ku sameeyeen dhulkeena iyo khatarta ay ku lahaayeen dhisidii taageerada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid ahayd waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo maaragtay ayna maanta waraaqdan kooban aynu kusoo koobi karin ujajabnaanta iyo lahadalka bulshooyinka kale muxuu ahay magaca Puntland oo meel sare gaaray oo xiriirada caalamiga meelo aan Puntland lagu aqoon magaceeda in la gaarsiiyo waxyaabo badan ayuu qabtay dowladda Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa inkastoo ay ka hor yimaadeen caqabado badan oo loo baahanyay inaynu cayino oo tilmaano maanta
cadow badan oo Puntland leedahay oo aan ogolayn inay Puntland horumar gaadho inay Puntland horumar gaadho marka waxyaabaha soo dhami waxay noqdeen waxyaaba loo baahan yahay in dadka loo sheego la tuso dadka dhaleesha wixii ah waa la sixi karaa wixii qalad yimi wixii laga tagay marka aabi waxaan u maleynayaa barnaamijku uu balaaran yahay waa balaaran yahay inaynu dadka la wadaagno haa waa run maamul haddu jiro dhaliilna waa leeyahay wanaag nagu sameeyaa waxqabad badanna waa laga sugaa marka aad fiirisid dadka reer Puntland ama waayadan badoodaha sameynahayo oo waxaa lagu dhaliilaa dowladda Puntland leeyahay waxyaabo badan ayay qaban sida ay leeyihiin xagga amniga wax ka sheegaan arrinta amniga marka la leeyahay Puntland waxa ognahay inay ciidan adag leedahay ciidan marinis inay leedahay ciidan boolis inay leedahay ciidan afar ilaa baas tan ka saac heega inay haddana dadka jaaliyadda oo waayadan dhalinyarada u badan ama campaign ka sameeyay waxay leeyihiin waxba ay qabatay ciidamada iyo waxas ma jiraan arrintaas waxa ka oranayd waa su'aal fiican waana su'aal muhiim ah oo la rabo dadka in loo sharxo dadkuna ay ogaadaan khadar sidoo sheegayay waxaa laga soo gudbiyaa wadanka dadba waxay caadeysteen inay Puntland ka gudbiyaan warar aan sax ahayn iyagoon dhulkii joogin kana warhayn kuna socon waxaa la yaab leh oo aan la yaabay gaalkacyo gabadha baayac mushtarka ahi $1 million bay boorsadeeda ku qaadataa waxay socotaa ilaa Boosaaso waxay socotaa ilaa Laasqore iyo Baran iyo Buuhoodle lacagta ay wadataa nin waardiye ah oo ilaaliya ma jiro nin ay uga cabsanayso amnigeeda iyo lacagteedana ma jiro ninka isinka ama odayga ahi wuxuu ku boqolaa ama ku socdaalaa afarta gees ee Puntland nin gooni loo raadsanayo la leeyahay amnigiisa la ilaalinayo ciidan daba socodana ma arkin meel dadka colaad waa dhex marta aanooyin qabiil waa dhici karaan dad wax dhex mari kara waa jiraan wadamadan horumaray aanu joogna ayaa habeen walba wax ka dhacaan dad lagu laayaa Puntland waxaa gudaheeda lagu abuuray dad aan rabin in Puntland ay horumar sameeyso dad cadow ayaa lagu abuuray si dadka la isaga horkeeno si khalkhal siyaasadeed loo geliyo si loo looga hortago nabada iyo horumarka Puntland dadkaas waa la ogyahay waa booliska iyo ciidanka sirdoonka iyo BS-ta iyo nimanka amniga haya waxay ku amaanan yihiin siday u xakameeyeen oo ilaaliyeen amniga Puntland laakiin waxaa jira dad caadeystay inay burburiyaan Puntland cadow u sameeyaan lagu adeegto dadkaas ayay weeyaan dadka dhibka ku haya Puntland. Okay, barnaamijkan waa barnaamij muuqaalka nolosha ah oo macnihiisu yahay nolosha in aan tilmaanno Puntland waxa ay ku suqantaa maanta. Bacdama adiga aan muddo aad ka soo shaqeynaysa aad joogtid dadka inta badan waxay yiraahdaan Puntland ciidankeeda mushaar ma qaato. Maxaa arrintaa ku leedahay? Horta qofku marka uu waxa la yiraahdaa hasho markay geela diideyso geeda ku xoqoto ma weydo. Ciidanka Puntland wuxuu leeyahay system iyo nidaam buu leeyahay madax buu leeyahay qaab dhismeed buu leeyahay maamul iyo dowlad baa ka jirta inagu ciidan leh mushahar ma qaadan maynaan maqal mana arkin meel laga leh laakiin qofku markuu waddankiisa rabo inuu dhib iyo ka abuuro wax meel aan baahi ka jirin adduunka ma jirto aad baa umasantaha haddaan ku soo noqdo Professor Cabdiqaadir Jabiil wakiilka UK ee dowladda Puntland ayaa tahay waxaa jira markii madaxweynayaasha imaadaan dalkan aad baad u qabataan howl aad u muhiim ah communitygaaga oo adiga aad hogaaminaysid oo ay soo dhaweyntaas qayb weyn bay ka qaataan aan hadday ahaan lahayn dadka fanka fanaaniinta gabdhaha reer Puntland oo aan dhihi karo waa gabdho runtii si gaar ah ooga soo qayb qaataa wufuudda imaaneysa siday usoo dhaweyn lahaayeen haddana waa idan daba waxaad arkaysaa dhaliilo badan oo loo sameynahayo Puntland bacdaba campaign lagu jiro haddaba dadka jaaliyadda Puntland adiga wakiilka aga tahay maxaad ugu talagashay programka nooca aad ay sameynahayaan ama uga wacyigelinaysaa bismillah raxmaan raxiim alcabi waa su'aal muhiim ah una baahan maaragtay in aad looga hadlo horta dadka Puntland oo halkan anigu ah wakiilka uga ahay dowladda Puntland waa dad aad ila shaqeeyey waa dad horumar aad u badan ka shaqeeyey waa dad dadaalada faraha badan oo xafiiska iyo anagu aan qabanayn waa dadka lafdhabarka nooca weliba markii la aad tilmaamtid artistayaasha oo dadka singeriska dadka hal abuurka sameeya matalan haddaa magaalada fiirisid ee Puntland waa magaalada ugu caansan sababtu waxa weeye heeska Puntland ugu caansan oo la yidhaahdo Puntland ku dayo iyo fanaanka sameeyeyba London buu ku nool waa hees yacni Puntland u noqday anthem oo kale sida heeska markii meel walba maaragtay la sharxay
وقرن كذا مركز دتك فنالين تاعي إني إني غيبي عدو سرعيس ليهين والغيها بقى دتك دتك فنالين تاعي دتك اللي مديهين مركي مرحلة اعتماده مثلا هذا مرحلة دي أن كتيرنا هي ومرحلة إلكشن وأكتها بنتو لان أردن بقى أدررتي أو إلكشن باشرة لكن إلكشن كان وحو كقد وين يهي كي مركي هرفعنا وانيجي كيس تاني مثلا واحد وي إلكشن كان قفك حرتها وقعد وقع بقالن كرو ومت كان بارتيسكا وأمريكا وقفك أنتو بارتك قب قالوا وبارتي يهي حزبي يهي كاس ونصر تبوي كيني عادي جها بنكون غني وحنا نقول رومي سنة هاي بارمانكا لحدني لحدة إن الدولة بنتولان سد عيادة حدا أي صومك عابيان أيق اللو دايو واحد مدحه لك كتيرها قفك إلى هاي بارمانكا كسر دقو قبري ويلب لكن دتك بنتولان وهل كان شو جا تشالي يدا عادي عاد بان وقف فرح سنة هاي يعني وعقبت كودا وحنا كو أمانية وإيمان دون تامر دتك تشالي يدا شو جا ده فيرسد دولت عبد الرحمن فرول وحيا باي قبته وحا بكمل لو تكون يستقالكي وحي كدن بي شارية ده الدبد وحي كمل نقدين دولت مثلا حب بيشن وحي سمستين هي أدلي رياضة بي دي اف بنتو لان دياسبرا فورم وعادو حق بضن ومقع بضن لحيد انكستو مارك عادو حوشين لكن وفورم عادو حق بضن فورم كاسو حشيقي دباتو ينكا قدها دبدا ولا بدك حتى فورم كانوا جامعي انتي تجمع بسلبنتو لان وزرك النقد مركب واحد وكم مقطع دتك دي بدك شو قال الصومالي هون دتك رياس برد ونيهين دتك أقول لحاتك بدن لكن وحيا بقى وحيا بقى والوريرية وانت هذا تجعل الشقيه وحوي يقفكو الصقو أنا قون مثلا أنا جب واحد حوج قالوا نهاي ما دام دول دو كيلو نهاي أنا ما أملي جمرك لقى هذا اليوم ما قالوا يكوا وين دول بس سنة صدح سنة كور حبك العشري بوساسية قال كعيبة ده مركي واحد عن ده كم مركي دونين إن أنت واحد لقى قبض واحد عي بالك اللي قشري وأجنا هاي دولة واحد عوا صقرتها واحد عوا تقانا واحد عوا سمي والي يقان لكن ده كأن ربين واحد عي إلا قبضه واحد بدل قشرين ده بلابه واحد لي سي أنت هسوق كرنا عيسى واحد لقى قبض لكن أنت وارين إسكا عالمية ده كان متقنا لبتوين ككوها عالم كا أو ميل بالغية قالوا أرجع شرش كده وادضحن ده إن لقري أباهن معها ده خيرا معها ده لكارا جرن كارا معها لكن جالي ده كان دي بدو ما دام يصير هذا خطر يعديين ده مس إنفورميشن بسود ديني لكن أدي أدب أنا نقول واحد وأمانة يا جالي يده ولي بواحد شغل هاي حلي كان مركا أن جهرنا شهادوين بام بحننا وعم بحننا ما لنا نقول لي هذا ما لنا تشالي يدا بنتولان وعم كوسوا الدين دونا هذا فصحيا لقلي كل إلكشن كي بعد إلهي خير لقدر عزنا خير بكرة ما نيا مركز واحد إيمان دون تا ما لنا أن لندن كسم إنه لي هذا بنتولان لي أنا قلت لك أنا دتك شنت صار وحقبتي حلم هذا يمقعد هذا إنه سودينه هذا لو واحد شاء الله إني إنتم مليون شاليد مرول بوح على جربة إني واحد نيدو وحي أنك تعيد وإني سحلو دتك قربها جوجا وحي إني قرال مثلا دتك هل كان متش علي دتك هل كان إني نقدان فريق ودير متش علي إني أفكا كهذا الدنيا ده واحد شرا قرال هذا ما له دوحة نادق فرحي لأن يرين يلو فيسبوك أو واحد يسوق قرن بنتو لان سيت سفارب وهذا نيكا وجوهين وشريب على بعضهم لكن واحد نادق هلاي سيدا يدالك وقور غمان وأخبارتا يقو جامعة ده أما يقو أرضيك أمان الصودة أما يوكي أما بميسي دونان أما عربتا بيوحي أدو فهم سيهين واحد داتك بنتو لانو لان يرادا أباهن أما سنتها أوكي وما سنتها هدا أمسل لحظة قدر قدر واحد أفكار صفتي disinformation إن لغسو قد بيو قولوين كان صحافة دا صحافة دانا حليين حقوق يو شرعي وقارة oo waxyaabo raadis ay leeyeen mar hadii arintaas ay jirto adna afka ku dhufatay sidee aad islaada waa lagu wacyi gelin kara dadkaas qaladaad ka sameeyay abiyadoodu ma santahay waxa horta waxa mudan inaynu mid is xasuusino ta mudan inaynu is xasuusino waxa weeye in markii uu Dr. Farola qabsaday wadanka maamulkiisa iyo maanta
difference u dhaxay inaynu mataqaana cabirno oo aynu sheegno baa aad muhiim meesha mid mid qodob meesha ku jira in markuu doktorku qabsaday wadanka 2009kii wadanka waxa ka jirtay argix safar badan waa kow dhaqaalaha wadanka wuxuu ku xidhnaa dhaqaalaha adduunka waliba carabaha gaar ahaaneed innaka xaggeena waa life stock way dhaqaalaha adduunkana wuxuu ahaa zero in dhibaatooyinkaas uu iyadoo jirta but on the same time waxaa jirtay niman gaar dana gaar ah leh oo aan rabin horumarka iyo mataqaanaa iyo nabadda dalka iyagu waxay rabaa ka ahaatee in nasiib wanaag ilaahay mahadii waxaas dhan waa laga soo baxay in dhowaan baan wadanka tagay waan ka imi garowaan tagay boosasaan tagay waxaan tagay gaalkacyaan gaaray in ilaa laamiga waan ka digo meelo fara badan baan gaaray wadanka xilli alle xilligaad rabtaad mari kartaa nabaddaa ka jirta in waxaan ammaan mudan mudan ammaan gaar ahaaneed ama farool taageer ama ha taageeri qolada amniga gacanteena ugu haysa dowladda gacanta amnigina ugu haysa qalabka sida kuwa sirdoonka in madaxdooda ammaan gaaraba inaga mudan yihiin because dhibaatooyinkii ka jiray iyo howlihii ka jiray dhan way joojiyeen alxamdulilah rabbil caalamiin waxaana mahadle dowladda faroole iyo maamulkiisa halkan aada caabish tiri muxuu ahaa misinformation misinformationku meel walba ka jiraa misinformationka waxaa loo baahan yahay aniga iyo adiga iyo nin alla ninkii ka hergaranaya puntland horumarkeeda iyo wanaageeda inuu waxa saxa ah sheego innaku ma lihin maanta faroole wax walba uu qabtay inagama suurtoodo in faroole waxyaala badan uu rabay inuu qabto way jirtay laakiin waqtiga iyo duruufaha ayaa u saamixi waayey waxaa rajadeennu ay tahay aynu rajeynaynaa ilaahayna aynu ka baryaynaa faroole inuu inoo soo noqdo waliba aniga shaksi ahaan qof kolley an personal baa naftigaan ka hadlayaa inuu odayga inoo soo noqdo xukuumadda inoogu soo noqdo wixii uu ka tegay ama waqtiga ha u saamixi waayo ama wax kale mataqaana ha u noqotee inuu inoo saxo oo wanaagii iyo sharaftii aynu halkii inoogu sii socdo ayaan rajeynayaa bismillahi alkariim aada baad u mahadsantahay haddaan usoo noqdo global muxuu ahaa puntland puntland waxyaaba badan oo runtii aan la qarin karin ayaa jiro oo lagu naalooday arrimaha bulshada markaan usoo qaado usoo noqdo waxbarashada caafimaadka waxbarashada iyo caafimaadka waxay gaartay in soomaaliya manaahijka ugu weynaad laga qaato waxbarashada soomaaliya haddana dad baa waxay ku aaminsan yihiin horumarkaasi ay gaartay waxbarashadaas iyo programka la gaartay inay yihiin waxba kamali jiraan dadkaas maxaad talahaan usoo jeedin lahayd waa mahadsan tahay horta su-aashaada waa su-aal aada u fiican sababto ah puntland waxbarashadeeda iyo dadka waxbartay waa wax lagu faano midda kaleeto waa meesha keliya ee puntland from day starting la bilaabay puntland in ay istaagto oo ay burburtay dowladdii siyaad barre weli sidii sayruuqii kor u socota midda kaleeto mar baan waxaan ka akhriyay news international inay puntland ma 64% ay ka korayso waxbarashada dowladda gobolka dhexe dowladda dhexe in ay ka sarreyso 64 ma aqaane waqooyi galbeed oo naga weyn macnaha markii la fiiriyo dowlad ahaan marka waa wax lagu faana waxaasna waxa weeye waa rabitaanka dadka iyo dad run ahaantii isxilqaamay oo dibadaha ka yimid oo markii horeysaba iska xilqaamay in ay sameeyaan waxbarashada taas waa kow midda kaleeto waa run sida walaalaha ay dhaheen bini aadamka ilaahay qof wax ma wada samayn karo madaxweyne kasta iyo qof kasta oo meel haya ama ka hadlayana waxna wuu sameeyaa waxna wuu ka tagaa laakiin yaa loo baahan yahay inuu wixii saxo waa mid waxaa loo baahan yahay shacab feejigan oo iyagu aan hurdin oo aan lahayn madax ninkaas iyo ma wadanka iyagaa iskale shacabka iyagaa iskale midda kale isimada waa organka keliya ee ugu sarreeya puntland ee waxna goyn karaa waxna kala eryi karaa waana in qof kastaa uu taageero in ay noqdaan sababtoo ah innaga isimaan leenahay
ما أه إن دتكي لسكتيرة أولي رادو ها هبل يهبل مارتا هبل بسوق اللي وعي مقالة ده هبل لقى ما هيستوى ودن كيسي بنتلاند ملك استعيان كتير كرا إلا تلاح إلا إيو ماركت قال كايو مارك واحد ولا لا يالو وإن أين النجو سكتير سنا شعب كنا سجع يا سند من كرا سند لسكرا qof kasto oo yimaadana waa in la shaqeeyaan oo ay wadanka sidii iyo si ka sareysa loo dhisa. Okay, waxaan u gudbeynaa saaxiibkeen Cali Muuse Warsame oo ah community active. Cali, community-ga waxyaabo badan ayay qabtaan san ogsoonahay. Special waxyaabaha dhibaatooyinka dalkan ka dhaca oo shacabka Soomaalida ama jaaliyada Puntland ku nool ayaa caawiyaan. waxyaabaha dhibaatada u keena in dadkan wadanka jooga waxaad ka caawisaa community-ga waxyaabo badan buu qabtaa oo dadku u qabtaa bacdana caawa muuqaalka nolosha ay tahay oo dadka reer Puntland leeyihiin dadka reer Puntland waxyaabo badan ayay wadankan ku haysto maxaad ka caawisaan dadka reer Puntland haddaa jaalid aad tihiin community بسم الله الرحمن الرحيم سؤال شاسي هو سؤال بدن أو ميل بدن ثابنيسة مركا بدأ أكوبن قدام تسالة كأجس وقاعدة مركي دبعته دو أي كذا عدي هذا جذا يبنان قد أنا كور مريا دو فانتي هذا كذا عدي وحوي عبد القادر ووجي هي هذا بدن بان لحريرنا سيدا NGO-yada sida Islamic and Muslim Aid Human Aid Muslim Hand marka lacag badan bay noo over gareeyeen wali waan ku jirnaa dana sharar bay noo qabteen ilaa iyo $85,000 ayay nagu wareejeen hay'ad kale oo Cabdi Qadir uu og yahay arintaas qayb leh waxaan anigu khaasatan calaahan ka qaatay oo aan soo diyaar imaadama aan la shaqeeyo voluntary muslim aid hay'adaha kale marka waxaan ku wareejiyay Cabdi Qadir oo ah maxay to qabsanaha UK marka taasna waxa weeye mar dhaw ino yeeriyan insha Allah waxa kale na gudoomiyahaaba ku dhameeyay marka waa yahay qadar baan ku soo noqonayaa aan siina qadar anagu mid baan ku darayaa kulay waxaad wadiga dambay doontaan xilliga lagu jiro in oran maayo waa kala gur oran maayo oo muxuu ahaay in Soomaali nabadana way ka jirtaa kamaana jirto in dhulkeenuna saad u sheegteen in dad badan oo aan jecelayn horumarkiisa iyo nabadiisa ayuu leeyahay in ragan tartanka ku jira in waxaan u malaynayaa qaarkood marxaati bay ka ahaayeen mararkii lagu jiray ee dadka qaarkood dhulbalaarshiga ay ku jireen haajiga xafadiyullaahu hadda inoo jooga in waa steady hand wadamadan dibadaha aynu joogno steady hand waxa loo isticmaalaa marka dhibaatooyinku jiraan ee saadaasha aan la hubin baa waxa la yiraahdaa qofkaasi is steady hand oo waxa weeye hawshiibu og yahay gaashaankiibu inoo haya sida wuxu socdaan iyo sida mataqaana khariirdu noqon doonto ilaah baa og xilliga lagu jiro saadaasha ilaah baa ka warhaya ee laakiin oday wax badan uu og yahay wax badanna uu qabtay nabadda ha ahaato horumarka ha ahaato hadda qorshayoonkiisa waxa ugu jira in degmooyinka in Puntland degmo walba wax laga qabto waa horumar weyn aynu tiigsanayna weyn in Soomaali weyn hadda Soomaali weyn kamid tahay laakiin Soomaalida aad kamid tahay in waa politicska waa halgana waa lagu shaxay halgana waa lagu fadhiya marka shaxitaankaas oo adiga shax wax badan ku og yahay oday waxa inoo soo noqdo ilaahay inoo soo celiyo okay hadaan u noqdo saaxiibkay muxuu ahaa Tigana Tigana waxaa jira dalka intaad joogtay waxyaabo la yiraahdo global war ayaa ka dhacay Puntland nimanka ama nabadidka ah dhibaatooyin badan bay ku sameeyeen galkacyo oo kaliya ilaa 200 qof ayay ka dileen isla markaasna
waxaa ka jira dalka maamun diliddaasna waxaa lagu sababeynayaa waa dilid ay sameeyeen dad gaar ah ee maamulkii iyo dowladdii wax lagu eedeyn karo ma aha sidaan qabo haddana dowladdu waxay awood saartay in meel kastaba amniga ay sugto maxaa keeni kara isleedahay dhaliilaha dadka dowladda ay dadka la leynahayo way aragtaa maxaa isleedahay dhaliilahaas waa looga bixi karaa oo gacan adag ayaa lagu qaban karaa dilalkaas qorsheysan oo shacabka reer Puntland loo geysanayo horta waa barnaamij ballaaran weeye saynu aynu hore uga hadalayna adigana ogtahay dhammaanteena aan ognahay dhibaatada ka jirta Puntland maanta lama dhihi karo waxay tahay mid waxyaabahan laga sheegay meedia sheegayaan waa ka xunahay qof in dad la laayo in dhibaato ka dhacdo kuma faraxsan waxaanu jeclaan lahayn inaynu nabad ku seexano kusoo toosno dowladdu mas-uul weyn iyo xil weyn bay iska saartay waana waajibaad saaran ama madaxweyne cabdiraxmaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama ay ha noqdo waa mas-uuliyad saaran in wax laga qabto oo xal loo helo waxaa kaloo mas-uul weyn u saaran shacabka reer Puntland sidoo sheegay walaalkay in ay iyagu u guntadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda iyo sistemka jira oo ay raadiyaan aan lagu soo dhex dhuuman waayo nin socda oo aadan garanayn qofka uu yahay wuxuu sitana aadan ogeyn cidna ma ilaalin karto ciidanku ciidan buu la dagaala difaaci karaa group meel ku jira waxbaa la difaaci karaa laakiin qof socda oo aadan informationki ahayn oo mid guriga kula degan uu hayo dee si aad u ogaato waa adkaanaysaa laakiin waxaa looga baahan yahay shacabka reer Puntland in ay taa ugu guntadaan siday haddaba sameeyeen oo meel fiican marinayaan ay maaragtay meel uga soo wada jeestaan dadka ku dhex dhuumanayaan iska qabtaan iyagoo aan cidna aan loo saarin mida kale dhibaatooyinka meel walba adduunka waa ka dhacaan waa dhici doona waa dhici jireen waa dhacayaan marka waxaanu rajaynaynaa inuu dhulkeenu nabad noqdo in dadkeenu isku duubnaado mid noqdo in waxa aynu dooneyna mida kale tan ugu muhiimsan oo aan rabo mar walba inaan ka hadlo waxay tahay nin kasta musharax ha noqdo madaxweyne ha noqdo yaad xukumaysaa yaan inagu hadlayna waa inagu dhulkii iyo dadkii baynu rabnaa inaan xukumno haddaan dhulkaygii iyo dadkaygii buuq iyo dhibaato ka abuuriyaan xukumaya qofku waa inuu ogaadaa waxuu xukumayo ku loolamaya inuu dadkan yahay waa inuu tanaasul u sameeyaa oo kulle inkastoo aan u malaynayo inay barnaamijkaaga ku jirto haddii waqti la helo laga hadli doono waa in qofku u ogaadaa dadku xukumaya inay dadkan yihiin haddaanan nabad iyo wanaag iyo tanaasul u samaynin yaan xukumayaa goormays waxay ga dhagaysanayaa waxyaabahaas oo kale haddaan su-aal yar kaa dhexgashto amniga dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda qaatay shacabkana waxaa rabaa dowladda inay la shaqeyso haddii aan tusaale usoo qaadno dhacdooyinkii ka dhacay maxaa garowe oo culimmadii lagu laayay dadkii reer garowe markiiba waa gurmadeen waana qabteen ninkii waana la toogtay waajibka dowladda waa gudatay haddaba miyaana ahayn gobol kasta oo Puntland ah in ay shacabka dareenka ay reer garowe yeeshaan oo ay markii wax dhacaba ay ka daba ordaan oo saa usoo qabtaan saas dowladda loogu soo sumaa maxaa diidahaya gobolada kale Puntland inay arrintaasoo kale ay qabtaan caabi anagu ma kala saarayno Puntland garowe iyo gaalkacyo iyo boosaaso uma kala saarayno reer garowe waxa ay qabteen wax fiican weeyaan meelo kalena way ka dhacdaa oo dadka saas kale waa loo raadiya boosaasay ka dhacday ku qabteen meelo kale ka dhacday marka dadka reer Puntland waa wada ogsoon yihiin waxa jira inay meel uga soo wada jeestaan nabadooda ilaaliyaan midnimadooda ilaaliyaan iyaga aan la isku dirin aan laga dhex faa'iidaysan ay mid noqdaan siyaasadda iyo ninka siyaasiga sheekadiisa labada siyaasi wax u dhaxay iyaga u dhaxaysaa waa xukun iyo loolan weeye meel kastana waa ka jirtaa laakiin shacabku waxaan rajaynaynaa inay ka midoobaan sida walaalayheen sheegeen inay ka midoobaan danta guud mid noqdaan nin kastoo yimaadana la shaqeeyaan qof kastoo colaad abuura oo kasoo horjeesta sistemka yimaada iyo wixii la isku raacana ayay meel uga soo jeestaan oo gacan bira ku qabtaan taas weeye taa muhiimka aan maanta hadda aan soo jeesto professor Cabdiqaadir inkastoo gudaha a kala socota waxyaabo badan u dhacayo haddana ay tahay xilligii musharaxnimada loo tartamayo 17 musharaxna ay joogaan reer Puntlandiisa ah mid walibana uu siyaasadiisa iyo aragtidiisa uu rabo shacabka inuu soo gudbiyo arrinta ugu muhiimsan in la ilaalinayo ay tahay amniga oo dareen in la geliyo shacabka ay ahayn maxaad kula talin lahayd nimanka musharaxiinta ah in ay iska ilaaliyaan oo dalka oo dhibaato ay u keenin bismillah maxaa rabaa haddii aad cabi fiirisid horta wax Puntland xaalad haddee marayso waa xaalad lagu faano sababtu waxa weye waxaaba jira in ay musharaxiin tiro badan ay sharaxayaan taasaa waxay muujinaysaa inay tahay meel gaadhay in qof musharaxa oo sharaxo
ويمادو والوصول هو يمجالوين كواوين إن هذا واحد من ده فعلها صوحي وموشنة يعني كونتستيقو إنو يهكي دولتا بحيو الصومالي وكل الدولين هاي بوغاري بان القياسي دادك مشارعين تا واحد كليو آد يآد يعني لوغرها هرتو قفك الصوم مشارعة واحد أقوال إنو رادينيو إنو مدحويني دولتا بنتولانو بدأوني دول الدبنتو لأن مركز نقطين بروبرتس يشقوي في وحلا هذا هاي ديوت مركز إنك تشجع على هذين هاي مركز ودلك كوس السعودي مركز وشكتيبة هرتوا بدأوني بنتو لأن بره هذين هاي وحأ عادي عادي يعني اللي جبوريني أما عن شعلنا هاي صدق هذا رغم يانا وناقب كم غلا لكن وحأ كل بورينينا دلك إنه يوتن السلان إن مشرع مركان لنا هاي مشرعين تعدد شوقة وهي أظن قف كسر مشرعة وحن آدي آدي وآدي آدي جبر الكنينة إن النقدان ده ما أنت الغوقي ما يوم مشرعين تي ما أنت هتشوقي يسون سنة كده قف كذي ما ده ومشرع النقدان ما الغوقي ما يين الجهران اللي بتجري له وواحد أمي سنة ودنا كلية هاي وحن قياسي يعني اللي بتجري له إني أطهى برتلمامات إن هذا لغة إيوه إذا عيكة إني آد يآد وقفوا تشجنادان أما أي سدى يهدو أوضان وكفوا عنايان ومركي قداها قلان آد بلو قفر حسن يهي لكن وحرمنا إني كسر بديان وحرمنا إنا نكارك نو وادد مسؤوليين تنزلات وأنا ما هدى متقانا مركسن وما المهنو دل هذا الهيي وهدى عن مغلين خواب السود دواتي إنا ندق دقو مغلنو سيدي أي قدام هنا يان مشرعين توا هل قضب أيام كسر وسوق برنامج كي قبل كل جرا هل قضب عن إذا مودينا يا سيدي غلاف كان هذا سوزا إذا مشرعين تا يدول ده لحد أحتاجن أصل هذا هو على وحل كران سوكو بسم الله الرحمن الرحيم وحل وحل كران قفك أوك إني دنتيسة دنت دنت بنت لاندي كوين تاي يسقو أوك وح أوربو إنه حكمه inu yahay dadka iyo dalka Puntland mid kale to oo ku darsanay xawii waa in uu san wadanku noqonin laba magaalo ama saddex magaalo oo la dhiso waa in meel kasta la dhisa dadka meel kasta ay joogan oo Puntland degan ay ka muuqdan xukuumadda hadda kama muuqdan waxyaalaha keenaya dhalishana waa waxyaalahaas dadku waa inuu u dhan yahay dalka ay ka yimaadeen intaas iyo salaam aleekum iyo odayaasha ayaan u farayaa inay wanaagsan tahay haddii dareensa arintan qilaafka sida lagu xalin karo ama ay ku fiican tahay bo walaa hadaba qilaafka iska soo gabagabowey bismillaahir rahmaanir rahiim aabi rag iga horeeyga muhiimadii taabtay laakiin anigu waxaan boorinayaa sidii wax loo dadka ay u bunbun horta waa dhici weydo shacabka Puntland aad baan boorinay inay ogaadaan inay mar walba ay la yiraahdo Puntland waa kala guur iyo dhibaato mar walba waxa weeye ragii odayaasha ah oo isimadaha oo uqaasha ah maada ka gaartay ayaa mar walba waxa weeye xaliya haddana waad u jeedaan way ku qanceen musharaxiinti including madaxweynaha hadda jira marka waxa lagu xalinayaa inay u hoggaansamaan cadawgoodii waa u sugaya maalinba maalinta ka dambaysa oo ay arintu ay sii adkaatana cadawgu meeshii buu fadhiyaa marka shacabku inuu feejignaado iyagoo doorashada ku jira inay hadana dadkii dhibaatadii iyo balaayadii wali meeshii bay buurihii bay ku jiraan inay taas ay la shaqeeyaan amniga waxayna ku xalin karaan arintaas inay isimadooda u tanaasulaan waxaan ay u tanaasulaan oo ay maqlaan taayada kale waxa loo sheegay nimanka musharaxiinta aad iyo aad bay soo far hadda u fiican yihiin oo ay karti u muujiyeen inay dad waxa weeye credibility leh oo dad aan maqla haya umadooda iyo laakiin hadhow dalama garan karo maalmaha soo socda iyo markay soo dhawaato waxaan ku boorinayaa inaysan nin kasta oo noqdo hadii uu faro laga guuleysana inuu la shaqeeyo uusan wadankan ka tagin oo oday u noqdo sidoo u balan qaaday inuu oday shaalkiisa qaadin uu tala u ku biiriyo ayaguna inaysan noqon sidii Cali Cabdawaare uu yiri nimanku waa noqonayaan anaa oo wadankan joogahaya sidii Cali Cabdawaare uu yiri waan joogahay in ayaguna joogan oo wadanka wax ka dhisan oo cadaw ay la dagaalamaan oo umada ay nolol u abuuraan meesha dhibaatooyinka waa dhalinyarada in shaqo loo abuuro siiba magaalada xeebeedka ee ganacsiga ee boosaaso dhalinyaradu waa meesha ugu badan oo shaqo la'aantu ka jirto waayahay qadar maxaa ku soo su'aasha aan inaan ku weydiiyo waxa weeyaan wadanka wuxuu leeyahay isma adag oo marjac loo noqdo
dadkan musharaxiintana waa dad aqoonyahan ah oo runtii bini aadan waa iska qaldami kara, laakiin ay aragtidooda ay fog tahay. Nin kastana aan jeclayn inuu dhib wadanka u gaarsiiyo. Maxaa sidee aad is leedahay arrimahan hadda jooga waa lagu habeyn karaa adoo xagga ismada fiirnaay? Caabi aad ood mahadsan tahay. Anigu kolay hadallada intii muhiimka ahayd waa layidhi, laakiin saan anigu qabo sharciga budlaan wuxuu dhigayaa, in madaxweynuhu uu magacaabi karayo ama uu magacaabayo muxuu ahaayo guddida arrinka khilaafaadka, maadaama ay saas jirto oo dastuuri tahay. Nimankan musharaxiinta waxaanu uga waaninaynaa in ay ka joogsadaan wax alla wixii dastuuriga ama sharciga waddanka ka hor imanaya. Qodobkaasina waa ka hor imanaya in sidaa hadda madaxweynaha uu magacaabayna ha loo qaato baan leeyahay. Laakiin qodobkay anigu aan ku conclusionka ku sameynaya waxa weeye, war nin xilliyo xoolo bannaanka ka jiraa, bannaanka ka jiro inuu dhib iyo mataqaanaa bala ka aloosa budlaan raallina kama nihin kana yeelimayn ha naga joojiyaan. Nimanka xilliyo xoolo bannaanka uu ka jiro ama xukuumad soo ahaan jiray ama hadda xukuumad rabaa, dadkoodiiyo diin muxuu ahay dunyadooda bannaanka ay ka jirto, in reer budlaan ay ku abuuraan ama ay ka aloosaan dhibaato raalli kama nihin. Nin alla ninkii budlaani ah, rag iyo dumar, sheekh iyo shariif ha laga fajinaado. Okay, waxaan kusoo qatamaynaa agaasimaha oo runtii waxyaabo badanna taabtay, waxyaabo badanna goobjoog ka ahaa, waxyaabo badanna dadka ugu hambaliyay inay qabtaan. Soo hadalka kusoo qatamay, sidee aad is leedahay Puntland waa waxyaabaha heerka ay ku gaartay oo ama tusaalahan loogu dayan karo? Maxaa is leedahay waxaasi way ku gaareen, maxaase u hambalyeynaysaa inay kusii wadaan oo arrintooda ay kusii darsadaan? Caabi, waa mahadsan tahay. Waa su-aal ballaaran. Horta Puntland waxay samaysay wax lagu faano, oo waxaynu ku faanaaba waxaynu nahay hooyadii dowladda federaalka ah ayaynu nahay. Dastuurkii baynu sameynay, shuruucdii baynu la dejinay, wax walba oo lagu faanaynu sameynay. Dowladdan jirta iyo maamulka jira iyo raggii la shaqeynaya wax badan bay adduunka ka qabteen. Marka waxa aynu haysano oo wanaagsan inaynu hore usii wadno mooyaane ma ii muuqato maanta waxaynu iskaga burburayna waxaynu haysano. Tan musharaxiinta iyo waxaan la isku haysa, waxaan waa dastuuri nidaam weeye, horaa loo soo maray, intaasoo waqti baa lagu soo socday. Meesha isamadii baa ah marjici loo noqonayay. Waxaa mararka qaarkood ay dhibaato keenaya habkan 66-danka waa habkii qabaliga ahaa inaynu ku noqono, hadda ma ahayn. Dowladdan waxay soo saartay in la sameeyo xisbiyadii badnaa, waa laga horyimi. Haddii ninkii ka horyimi nidaamka xisbiyada badan oo diiday oo yiri ma soconayo nidaamka xisbiyada badan diyaar looma aha, uu maantana ka hor yimaado tii 66-danka ahayd, de waxaan u arkaynaa ninkaasi inaanu horumarkii Puntland aanu diyaar u ahayn, midnimadii Puntland diyaar u ahayn. Marka musharaxiinta rag badan oo aan wada aqaano saaxiibnahay baa ku jira, rag badan oo aan isla shaqeynay baa ku jira, waddankaana la joogay aan wax badan wada qabanay. Waxaan ka codsan lahaa inay tanaasul u sameeyaan, iyaga tanaasulka u ka yimaado, inay bulshada u tanaasulaan, waddanka u tanaasulaan, annaga jaaliyad ahaan oo qurba joogta aanu asxaabta islaahayn u talaasunaa codsiga iyaga, oo ay qaataan wanaaga iyo midnimada. Madaxweynahana waxaanu ku dhiirigelinayna kuna ammaanaynaa inuu midnimada Puntland isku hayo, inuu tanaasul sameeyo, inuu wanaag iyo sidau waddankan usoo hogaamiyey oo usoo qabtay uu sameeyo. Waxaan meelaha qaarkood hadda laga xusaa inuu yahay aabaha astaanta calanka iyo astaanta Puntland, aabihii aasaasay inuu yahay. Markaas waxaasoo dhan baa loo hayaa inuu wax badan xeeriyo laftarkiisu. Waana maaragtay aad baa ugu mahadsan tahay maaragtay ina barnaamijkan aad baa ugu mahadsan tahay daawadayaashana daawanayo iyo marti sharafta igala soo qayb gashay barnaamijkeena caawa noo soo taxnaa. Barnaamijkan oo loogu magacdanay barnaamijka muuqaalka nolosha ee dowlad goboleedka Puntland ee waxqabadkiisii gaar ahaan 5 sano oo ugu dambeeyey oo uu xilka hayay Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Faroole iyo waxqabadkiisii iyo waxyaabihii uu sameeyey. Aad baa uga mahadsanteen. Barnaamijkan waxaa igala soo qayb galay brofesoro, aqoonyahano iyo wakiilo dowladda kabtida sida Muftu Cabdiqaadir Jabriil oo wakiilka dowladda ah, sida Cabdishiid iyo sida Cali Xasan iyo sida Qadar iyo agaasimaha guud oo Tigana. Intiina waa mahadsantihin. Waa barnaamijkan barnaamijka noogu xiga oo wiigagan socon doono si aan ugu dhiirigelino ummaddeenna Puntland inay noqoto waxyaabaha ay hiigsanahayaan wax looga dhigto tusaale cad. Waad mahadsantihin. Anigoo ah Cabdi Axmed Caabi ayaa ina socodsiinaya barnaamijka.